gudoomiyaha bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay talaabooyinka laf dhabarta oo ay ino kor u kaca qiimaha shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana uu hoos u dhaca qiimaha dollarka waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland ay wali taagan yihiin isla markaana ay ku dhagan yihiin qiimihii hore ee sarifka oo ay bulshada kaga yimidayaan maciishada halkii uu markii hore taagnaa isaga oo ganacsiga dalka ugu baaqay in ay arintaasi ka waantoobaan waxaana uu baaq u diray hay'adaha kala duwan ee ay arintani qusayso banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo adeegsanaya awooddiisa sharciyeed ee ku qeexan qodobka 4 heer number 54/2012 oo tilmaamaya in banka dhexe uu mas'uul ka yahay dejinta sicirka gudaha iyo ilaalinta suuqyada sarifka lacagaha waxaanu qaadnay talaabooyin lagu xakameynayo isla markaana lagu ilaalinayo deganaashaha suuqa sarifka taasoo keentay kor u kac ku yimi qiimaha shilinka Soomaaliland oo sidaan horo sheegay kor u kacay 25% taasoo laga wadareemayo dhammaan suuqyada jamhuuriyadda Soomaaliland haddaba inkastoo sarifka dollarku toddobaadkan oo dul fadhiistay 8,000 oo shilinka Soomaaliland ah haddana ganacsada waaweyn hudheelada meheradaha bakhaarada iyo retailer shops-ka dukaamada yaryar waxay halka dollar ku dhufanayaan 10,000 oo shilinka Soomaaliland ah waxa iyaguna la mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay jaamacadaha iyo dhaqtarada haddaba banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu u arkaa in sarifka dollarka ee ku saleysan Soomaaliland shilling 10,000 ay dul saaran tahay ilaa 2,000 oo shilin dulsaarka noocaasi waa xaraan aan waafaqsanayn ganacsiga xalaasha ah iyo shariicada Islaamka sidaa awgeed banka dhexe Soomaaliland wuxuu cod dheer ugu baaqayaa ganacsatada iyo ciddii kale ee khuseysaba inay sarifka dollarka ku saleeyaan sicirka uu suuqa ka taagan yahay oo aanay ku dhufan sicirkii uu taagnaa waqtiyo hore oo la soo dhaafay waxa kale oo aanu si xushmad leh ugu baaqaynaa hay'adaha dowladda ee arrinkan khuseeyo inay qaadaan talaabooyinka ku habboon ee lagu xakameynayo ganacsiga ku saleysan sarifka dulsaarka ah gudoomiyaha bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi waxa uu si gaar ah farta ugu fiiqay xaalada gaar ah oo bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku faragelin karo qiimaha sarifka uu markaasi suuqa uu ka marayo anagu dhowreyna daryeelka guud ee dhaqaalaha dalka iyo isu dheelitirka dhinacyada ay khuseyso ee ah kuwa shilinka ku helo income-ka iyo qolooyinka ku helo dollarka banka dhexe Soomaaliland wuxuu faragelin ku soo sameyn doonaa oo suuqa soo dhex gali doonaa haddii uu shilinka Soomaaliland hoos uga dhaco 8,000 oo shilin waxa kale oo aanu faragelin ku soo sameyn doonaa suuqa sarifka haddii uu shilinka Soomaaliland kor u dhaafo 9,000 oo shilin taa macnaheedu waxa weeye in halka shilin halka dollar sarifkiisu uu ku dhex ciyaaro 8,000 ilaa 9,000 inta u dhaxaysa intaas ma soo faragelayno oo waxa xukumaya suuqa baahida suuqa xukumaysa